wasiiro iyo ergooyin ka badan 60 oo isugu jira boqorro salaadeen uqaal iyo madax dhaqameed kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemay saarayay Sultan Barkhad Cabdi Sheybe oo hore u ahaa Chief Aqil munaasabadii lagu caleemay saarayay sultanka oo ka dhacday hoolka hidaha iyo dhaqanka ee Hotel City Plaza ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida geel ari iyo waliba fardo waxa uu horeen halka ka hadlay salaadiin boqorro iyo masuuliyiin iyagoo hadalay duco iyo dardaarana halka ka soo jeediyay dadka isugu yimid maalintii halka kan ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala isu keenay meel kasta waxa ka yimaadeen ee u yimid xafladatan ee u soo maaragtay waqtigooda iyo maalkooda iyo arrinkooda iyo maskaxdooda u soo maaragtay baxay meel dheer iyo meel fog meel kasta waxa ka yimaadeen waxaan u leenahay soo dhawaada jasaakum allahu khayran jasaaban dadka ehelu sharafka halka isugu yibi madax dhaqameedka ka yimi kilalka ee garaad kulmiyo hogaaminayo ka yimi maroodi jeex ka yimi awdal ee uu hoga maroodi jeex ka yimi hogaaminaya sultan xasan iyo ka yimi garaad kulmiyo hogaaminaya ka yimi kilalka iyo ka nooga yimi ensool iyo ka nooga yimi sanaag dhammaantood meel kasta ha ka yimaadaan waanu soo dhawaynaynaa waanu mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan u weydiinaynaa sidaa aan noo sharafteen waxaan halkan fariinanka sidaa odayaashii iyo salaadiintii gobolka awdal iyo caaqiladii dhammaan waxaa i soo fareen in maanta aan shika aan caleemasaarka aan maanta aan uga qayb galo si sharaf leh iyo mug leh quruxda iyo wanaagga maanta halka lagu soo shafray waan gaarsiin doonaa waan gaarsiin doonaa hambal iyo hambal iyo mood mood kii jira insha allah oo tana qaada oo haliyay lagu soo hirto noqda ilaahay ka yeelo waxaan kugu ducaynayaa biinillaahi tacaala inaad dadka dhex u ahaato ahaato sudaan xaqa u hiiliya dhexda ayaana khayrku ku jiraa saldanada waxaa kaa qaada baa layidhi saddex waa kaa qaada waa gacan guran guddoon jilicsan iyo gar eexo waxaa loo baahan yahay gacantaadu inayna laabnaan guddoonkaaguna inuu adkaado waxa weeye gar eexana aadan qaadin waayo mararka qaarkood waxaa ku soo maraya go'aamo adag baa ku soo maraya waa inaad go'aan adag qaadataa waa suldaan soomaalilana waa suldaan reerka doortay ee aadan madoobe ah marka suldaanku inuu kor isku dhigo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan buu soomaali u suldaan u yahay inuu ilaahay garabkiisa ku galo hawsha weyn ee loo doortay salaadiinta kale iyo annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno ilaahayna waxaan ka baryay inuu hawsha u dhib yareeyo runtii farxad weyn bay noo tahay sharaf weynna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka beesha aadan madoobe suldaankooda suldaan Barkhad Cabdi Sheybe farxad weyn bay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay maanta maroodi jeex kamaanaan soo boqoolin wafdi ballaadhan oo 17 suldaan oo salaadiintii habarawalan hogaaminayay beelaha aadan madoobe ee noo soo gudbiyey haddaanu nahay beesha habar jeclo waanu ka guddoonay waanuna la qaadanay suldaan Barkhad Cabdi Sheybe wuxuu ka mid yahay salaadiinta habar jeclo saacadda laga bilaabayna wuxuu suldaan u yahay beelaha habar jeclo aadan madoobe maamulkoodii iyo taladoodiina gaar bay u leeyihiin chief aqilkoodii iyo hoggaankoodiina way leeyihiin suldaanka cusub suldaan Barkhad Cabdi Sheybe waxaan leenahay boqorkii jira allaha kaa dhigo ilaahay mas-uuliyadda lagu saarayna ha kuu fududeeyo waxaad ahayd suldaan chief caaqilnimada sharaf iyo maamuus iyo milge maxaa ku dhahdaa ee ku leh waxaan leeyahay shakigagama jiro inaad saldanada tagteen ah aad maxaa ku dhahdaa ee milge aad aqalka aad maanta u tagtay ee ballaadhan suldaan Barkhad Cabdi Sheybe xilka loo doortayna ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala waa mas-uuliyad mas-uuliyadduna xisaab bay leedahay if iyo aakhiro mid dhaqan
iyo mid dawladeed. Mas'uuliyadda dhaqanku waa xil weyn, barkhadna kuma cusba. Gabagabadii waxaa soo xidhay munaasabadaasi Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe isagoo u mahadnaqay marti sharafta ka soo qayb gashay caleema saarkiisa. Mahadnaqayaa waftiyada ay kala hogaaminayeen garaad kulmiye, garaad wiilwaal iyo garaadada suldaanka guud ee Subeer Awal ee hogaaminaya waftiga Baroodajee ka yimi suldaanka ka yimi Sanaag. Mahadnaqayaa intii salaagaasintay xafladan aadka u quruxda badan leh, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.